تاغيرياش حسبيغا معارض كاه وداني مقالة الشيخ ايا ساك سيويني سوغو صوبحي اولالها حسبيغا وداني مقالة الشيخ قبل كساحل تاغيرياش او وطا علامدة ايا استانت حسبيغا وداني ايا سعود دير كمار اي ودوين كواوين مقالة الشيخ وحينا كود واقع ين كلمدو اي كود تاغيريان حسبيغا وداني ايا مشرحين تا حسبيغا سي قاديد كان نوعية دي سكل الدوان ايا ايا قونا كاقايب قاتي دبال دقا حسبيغا وداني مانتا كدب مركي اي سعود دير ايا دولو تسبالاران كسو مرين مقالة waxay taageerayaashu isugu yimaadeen xafiiska dhexe ee xisbiga wadani uu ku leeyahay magaalada Sheikh waxaana qudbado kala duwan u jeediyay masuuliyiinta xisbiga wadani sida maayor ku xigeenka degmada Sheikh Cabdi Artan Haaji Abakar gudoomiyaha wadani ee degmada Sheikh Maxamed Faarax Kooshin xildhibaano wafdi ka socday xisbiga wadani oo iyaguna maanta kala soo qayb galay dabaaldega magaalada Sheikh iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa miya u tagay u inaday u sii rafaraya bye bye onifka inaan kaga tagin ma doonayo inay lumto oo dayal ugu lumto nin qaad iyo sigaar cunaya waa guul wadani guul wadani guul wadani waa farka hal min reer oranaya xisbiga kulmiye inaan riyaal ma ku tagay wuxuu ku khudbaday kulmiye uu ku wareejiyay waxaan idin kaga tagay dal iyo dad isku mid ah bal kulmiyo hal laydin ka helo dal iyo dad isku mid inaad ku wareegsaan madaxweynaha mustaqbalka soo socda insha allah kulmiyo waxaan leenahay nabadgelyo dowladda xisbiga wadani waxay ballan qaaday qaybteeda caafimaadka dadkeenna cusbitaaladeenna jamhuuriyadda soomaaliland ee ciirciiraya ee qalabku oolin ee shaqaalaan xirfad lahayn joogaan kaarkii ummadda ay waxaan wax ku bedelayna waa kaarkii waxa la leeyahay dadba imsanaya dadba urursanaya kaarka waa la bedelaya wax inta la qaadaba dadba la furjir laga soo sameeyo amnigu weeg hadda marka goobta tagto ee kaarkaagu waa waayaysaado waariye idin ka fool baxsanin waar waraabaad u dadaa u taagan waar waraabaa ma garanaysa waa kulmiye waraabu waa kulmiye ololaha xisbiga wadani ee maanta ee degmada Sheikh ayaa ku soo dhamaaday jawi aad u degan. Saciid Axmed Timreise, telefishinka caalamiga Star, magaalada Sheikh.